إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيدو ناكسن عيدو ناكسن دا وديالي دي لهانتي ملكة سوى الدنو دات كجوفتان كسو دوادا متكمل برامشة دي دبالدقة ورباين تي اس بي سي وماتو كليديسو بدبسو تلفشي كي اس بي سي برامش كنقار كانا وهو دي كدي ماريا ميالا دا كمبالا حرونتا ووضن كي يوغاندا وحانا كسو قادر انا سلا ما انت لوغا عيدا ما سوادا ميالا دا كمبالا حرونتا ووضن كي يوغاندا magaalada Kampala xarunta wadanka Uganda waxay maanta ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadanka Uganda sida weyn looga ciday munaasabadan inkastoo lagu sheegay wadanka Uganda inuu ka mid yahay wadamada ay ku yaryihiin dadka muslimiinta waxaana maanta u soo baxay ugu dambeeyay munaasabadan dadweyne kala duwan kuwaas oo lagu arkay waaberigii hore ee Saaka wadanka waaweyn ee magaalada Kampala isugu hambalyeen munaasabadan ciida waxaana ka mid ah goobaha maanta salaada lagu oogay xarunta hadda aan ku suganahay ee jaamacadda KIU halkaas ay u yimaadeen dadweyne fara badan sida uu ogi lahaa لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أعلم إلا إياه مرسلين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه ولو كره الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعدا ونصر عبدا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أعلم إلا إياه مرسلين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا نعبد إلا إياه ولو كره الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر
الحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا الله على عبد إلا إياه مرسلين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا نعبد إلا إياه ولو كره له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده لا شريك له لما جبنا الفصل وحده وإنسان وإنس إتشيفمنت to 2.5 kilograms. And if you don't have that strength or power to give that 2.5 kilo of matoke, then there are varieties of food that one can give as zakat of fitr. Even portion, inshallah Rabbi, when you give, inshallah, there are committee which has been set and that they are going to collect that zakat of fitr and they give it to needy people. To every mosque that all of us pray, there are that committee, you have to pray through that. And scholars in Uganda has unanimously agreed that if you don't have all these materials or foodstuff, you are allowed to look at the measurement of what you are capable of paying, then give that amount. If it's special, they say special is 1,300 shillings or thereabouts. So you count it into 2.5, it's going to give you something like 3,000 to 5,000. So this is okay for you, you and your family, for you to be accepted as what you have fasted in this Ramadan. May Allah accept from us the salah, the psalm, the qiyam, the ruku, the sujood, the charity, and all that we have been doing in Ramadan. Because Ibn Abbas radiallahu anhu is saying that had it been that I know an act of goodness which I do and Allah subhanahu wa ta'ala accepted it, I'll be the happiest person on earth. Everything we do, we don't have that guarantee that Allah has accepted it from us. We can remember Allah has promised in Jannah. Allah has promised him as the first person to enter Jannah. But yet he spent the whole of the night praying. His wife asked him, why don't you rest? He said to his wife, Ama akun abdu shakur? Can't I be the grateful person that will be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala through this salah? Sayyidina Abu Bakr was one quoted to have said that they say, Sayyidina Abu Bakr, you are the one among those Allah has promised him Jannah right from this world. Then he said to people who told him that I agree that Allah has promised me Jannah. But for me to fully understand and have contentment in my heart, it is when my right foot entered Jannah and I took my left foot to step into Jannah. May Allah all bless us with Jannah for those. Our brothers in Islam, today, as I've said, mark another beginning of our life. Most of us today, they are going to, all the reward they have gotten during Ramadan is going to slip away from their hands and through what? Through committing sins. We should know Ramadan is over. Ramadan has passed. Now we have entered the month of Shawwal.
The month of Shawwal is another month which has another fasting, which Prophet ﷺ says, once you have fasted 6 days in Shawwal, and you are going to be forgiven your sins of this year and another year. So, how do we fast this Shawwal? We've been fasting the month of Shawwal. You can fast the month of Shawwal, if you like, you can start from tomorrow. But for today, it's haram. It's haram for all Muslims to fast today, no matter what. Even if it is kafara. Even if it is kafara, it is haram for you to fast today. You must eat something. But you can begin your what? The amount of Shawwal, maybe from tomorrow. If you like, you can fast straight this day. If you like, you fast one, then you have a break of 1, 2, 3 days, then you fast another day. If you like, you can fast one day after 4 days, you fast. What is required of you is you should not allow the mind to pass without you being fasting that 6 days of what? Of Shawwal. So may Allah accept from us. And our prayers and resistance in Islam, we should all know that most of us, we don't know the beauty of Islam. Most of us, we don't know the beauty of Islam. The reason why I'm saying this is because most of us were born Muslims. We have seen our parents are Muslims, that's the reason why we are Muslims. As it has been said by the Prophet sallallahu alaihi wasallam that kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidani aw yunajisani aw yunassarani aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, that every newborn baby is born on the fitra. The fitra, some scholars are with a view that they are born Muslims. But some scholars are saying the fitra is for you to choose what you decide to follow. Will you decide to be a Muslim or will you decide to be a Christian? So, prayers in Islam, we don't know the beauty of Islam because we have seen we are born Muslims. And if you want to know the beauty of Islam, you can only know that through someone who has reverted to Islam and with knowledge. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawm al-Din, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdina الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى ويتجنبها الأشقى
يصلنا الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ سطحت فذكر إنما يذكر لست عليهم بمصير إلا لو تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله لا إله إلا الله. الله أكبر. لا إله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ثم أصلي وأسلم على عالم الأمة وعلمها وعيازها وملازها، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. We thank Allah subhanahu wa ta'ala who has enabled us to embrace this miraculous moment. It is out of Allah's favors that we are making it to this particular juncture. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in the Holy Quran, He said, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. When you try to count what Allah subhanahu wa ta'ala has given you as favors, you cannot complete the counting. May His peace and blessings be released to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, who strive in the cause of this religion, who strive to see that Islam is always above any other thing, sallallahu wa sallam wa barakatuh. Kadib salada ida, ya qaar kamida dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta ku oogay salaada ciida xarunta jaamacadda KIU ee magaalada Kambaala. Waxaan la wadaagnay dareenkooda iyo inagoona fursad u siinay inay ehladooda iyo sidoo kale qaraabadooda halka ka salaamaan. walaalada magaca ku bilaabaya wareen ciid wanaagsan ka waran dareenkaaga iyo ciddaad ka salaami lahayd fursadan ay kusoo warbaahintaas fiisay. ciid mubaarak. Marka hore magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi Cali, halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka rabaa si khaas ah inaan u salaamo faamiligeyga dhammaantood iyagoo kala jooga waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, ciidkan ciidkiisa caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban baa Ilaahay idinka baryo. Alxamdulilah. magacaygu Maxamed Faysal Egele, waxaan ka mid ah ardayda Soomaaliyeed wax ka baray dalka Uganda. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo hawada u marsiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ciid mubaarak kulli caamin waantu bikhayr. shukran lakum. waxaan rabaa halkan inaan si gaar uga soo caamo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne Sheekh Maxamuud iyo dhammaan madaxda dalka Soomaaliya aan leeyahay ciid mubaarak sanadkaas sanadkiisa wax u gaadha barwaaqo iyo ummadda Soomaaliyeed midoobay. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. ciid la mid ah, magacaygu waa Maxamed Cabdullaahi. aad baan uga mahadnaqayaa fursadan qaaliga ah ee SPCC iyo wariyaha caanka ah ee daad
maanta waa ciid wanaagsan waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walbay joogto kullu caam wa antum bikhayr gaar ahaan reer puntland reer boosaaso dhammaantood waxaan leeyahay caafimaad iyo barwaaro ku iida waalidkay waxaan u hambalyeynayaa iyo walaalahay iyo qoyskay meel walbay joogto inta muuqayga magacayga taqaana warbaahinta s b c waxay mar walba garab istaagtaa jaaliyadda uganda gaar ahaan kambala dacdaad baad ugu maadsan tahay taageeridaada waana wada qaybsanaynaa we are celebrate together aad umaadsan tahay waa shaqada iyada taasi waa hagaag daawadeyaal weli barnaamijkeenni gaarka ee damaashaadka telefishinka s b c munaasabadda ciid ayaan ku gudi jirnaa qaar ka mid ah dadweynihii weli ku soo ciiday jaacadda ka ayo ayaan la sugana xalxarbi ciid wanaagsan adoo ku bilaabay magacaada oo dhammaystiran dareenkaaga iyo maanta cidda dalkan ka salaamaysa fursadan ay kusoo warbaahinta s b c asalaamu calaykum calaykum salaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu ugu horeyn magacaygu waa cali jaamac yuusuf calxarbi waxaan jeclahay inaan halka u mahadceliyo t v ga s b c oo runtii bulshada soomaaliyeed reer uganda guud ahaan markasta xawaashoodu taageeriyo saaxiibkii daacad oo isaguna ah wariye furan intaa kadib waxaan jeclahay inaan halka uga faa'iidaysto inaan salaamo dhammaan ummadda islaamka ah guud ahaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo ummadda reer puntland waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo salaam kan iyo laabo diro faamilkayga iyo walaalahay iyo dhammaan asxaabtayda waxaan jeclahay inaan halka si khaasa uga mahadceliyo hooyaday khayradiise oo aan leeyahay ciid mubaaraka maamo kulla caam wa antum bilkhayr inankuna waa mahadsantihi aad u mahadsantahay brad adoo magacaada ku bilaabaya ka waran dareenkaaga ciddaad ka salaami leeda fursada warbaahinta aad baa u mahadsan tahay bismillah alxamdulilah magacaygu waa maxamed cabdirashiid cali oo ku magac dheer maxaa yare I'm student of Kampala University runtii aad baan ugu faraxsanahay ciiddan waa ciid wanaagsan waa ciid aada u macaan waa jawi macaan kusoo beegmatay runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga hooyaday qaali xamdi jaamac axmed aabbahay cabdirashiid cali walaalahay dhammaan faamiligeyga dhammaystir ma soo koobi karo ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak khaasatan friendskayga kuwada nool adduunka daafihiisa dhammaantin waxaa idin leeyahay inta muuqayga garanaysa ciid mubaarak kullu caam waantu bikhayr ciidii dalka soomaaliya lagu ciidi jiray faamilka asxaabta lala ciidi jiray iyo ciidda waddanka uganda maxay ku kala duwan tahay markaas barbar dhigto wallaahi farq weyn baa u dhexeeya dee waad dareemi kartaa iyo qof la noolaan qof hooyadii aabihii walaalihiis asxaabtiisii dhalintiisi o dhan ku dhex jira oo la damaashaadaya inuu waddan foolan ku yahay u yimaado dee frendiskiisu tirsan yihiin laba saddex yihiin aad bay runtii u kala duwan tahay waa markii ciiddeedii labaad aan kambaalo ku qaato runtii waa jawi macaan waa la qabsaday waddanka waa waddankayga labaad aad baan ugu faraxsanahay aad baan u jecelnahay waa waddankaa mustaqbalka ku yeelanay dhammaan ba uwada salaamayaa ummadda o dhan insha allah waxaan rajaynayaa inaad dib mar kale ola midoobi doonto faamilkaada markii aad gaasto guusha iyo hadafkaad u timid waddankan uganda soo dhowo weli waxaan ku gudi jirnaa daawadayaal barnaamijkeenni gaarka ee damaashaadka dareenkooda kala wadaagayna qaar ka mid a dadweynihii maanta ku soo ciday xarunta jaamacadda k ayo walaal magacaagaada ku bilaabaya ka waran dareenkaaga bismillah magacaygu waa maxamuud cabdullaahi axmed dareenkaygu maanta aad buu sareeyaa iyadoo ay tahay maalin ciideed oo maalin aad u weyn bulshada islaamkana ku weyn waxa weeye kullu caam wa antum bikhayr waxaan aad u salaamayaa faamiligayga bulshada soomaaliyeed bulshada kale ee islaamka aad baad umahadsantahay anigoo ahaan cabdixakiin xasan aad waxaan u salaamayaa t v ga puntland iyo s b c waxaan salaan qaali u dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah ummadda soomaaliyeed anoona kala qaadqaadeen waxaa leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaa gaar ahaan salaan u marsiinayaa qiimo iyo qaayo leh oo aan la soo koobi karin hooyadii fuusi maxaad calu leh waxaa leeyahay hooyo ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr iyo faamiligayga waxaan kaloo xaggan u marsiinayaa deegaanka aan ka soo jeedo gaar ahaan puntland waxaa leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr iyo gaar ahaan waxaan sii salaamayaa madaxweynahayga cadwale cali gaas iyo dhammaan inta madaxda ah ciidii hore iyo ciidii hore iyo ciidda maxay ku kala duwan yihiin adiga ahaan aniga wax weyn bay u kala duwan yihiin waa inoo saddex sano xagga ku soomiyey ciiddan saddex sano ka hor waxaan ku soomiyey meel amniga farxad aan ku jiro faamilkay kula agtukan iyo salaada laakiin alxamdulillah waan gaari doonaa isagana wallahi alxamdulillah maanta dareenkayga ma la soo koobi karo waa aad farxadeeda anoo sugulaa ciidda fitriga maasha allah t v-gan oo maanta fursadda na siiyey waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan ummadda muslimiinta meel kasta ee joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maxaan farxad aan u dirayaa fimarkeygii meel kasta ku nool yahan heer xaanshi xuseen oo caan ah
marka waxaan leeyahay hambal iyo dhamaan qofkii maqalkayga muuqaalkayga dhaqaano adiga aan ku islaa dacada waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum sharmad marka barbardhigta ciidka lagu ciidda dalka iyo wada dhashay hadda barbardhig wax ayaa ka dhacay wallahi qof kasta markuu familkiis ka maqan wuxuu dareemayaa dareen aad waayo maadaama familka meesh kula joogan ee hooyada iyo aabihii ay tahay walaashiida saare cali xuseen taasaa farxadii waxaan salaamayaa gaar ahaan degmada wadajir inta ku nool ee hermadiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum ciid wanaagsan asalaamu calaykum hiba ciid wanaagsan eeaada ku bilaabay magacaaga oo dhamaystiran ka waran dareenkaaga maanta ciidda runtii waan arkaa caruurtaadan oo la ciidaysa magacaaga oo dhamaystiran waa hiba cabdullaahi faarax maanta dareenkayga lama soo koobi karo alxamdulilah inkastoo aan jeclaa inaan dalkayga hooyo ku iido laakiin haddeertaan wax iga maqan ma lahan xafladda ku kala duwantaha ciidii dalka soomaaliya iyo halkan oo wadankan yugaadho oo had sanad weyihiin dalkeenni xiise aad weyn baa noo qabnaa laakiin uganda inkastoo soomaali badani joogto dhallinyaro joogto waxbarasho loo wada joogo laakiin just familigayga haddii aan haysto ma iidayo alxamdulilah daawadaal waxaan ku gudi jirnaa barnaamijkeenni gaarka ee damaashaadka ciidda si gaar ah qaybta waxaydi kaga imaanayaa magaalada kambale ee xarunta waddanka uganda ciid mubaarak kullo caam wa antum birkhayr anigoo axmed maxamed cilmi waxaan aada u jecelahay inaan maanta farxadda ciidda kala qayb qaato dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ku ciidayaan waxaanan leeyahay dhammaantood ciid mubaarak waxaanan si gaara u salaamayaa asxaabtayda reer kambaala waalidkay ehelyo qaraabo waxaan leeyahay ciid mubaarak kullo caam wa antum bikhayr magacayga waa ismaaciil xasan arax aad baan u salaamayaa dhammaan soomaalida meel walba ay joogaan gaaraan waxaan salaamayaa asxaabta reer kambaala runtii maanta waxay tahay maalin ugu weyn oo aan si wadajirnay iyagoo sanjir wax khilaafa haddaan waa u faraxsanahay waxaan kaloo ku mahadcelinayaa tv ga caalamiga ah ee s b c oo isaga wadarkiisa gacan laga siiyey in aan afkaarteena ama farxaddeena la wadaagno asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu dhammaan ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan jamhuuriyadda somalilan waxaan dirayaa ciid mubaarak iyo madaxweynaha somalilan waxaan kaloo halka ka salaamayaa madaxweynaha puntland mastar gas asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halkan waxaan hambalyada ciidda alfitriga uga dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meeday joogto gaar ahaan asxaabteeda reer kambaalo aad baan ugu mahadcelinayaa tv ga s b c asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu bismillahi raxmaani raxiim ummadda soomaaliyeed aad baan salaamayaa kullu caam wa antum bikhayr gaar ahaan khaasatan asxaabta reer kambaala ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay caafimaadkayda ilaahay sanadka sanadkii ka dambeysa waa raxiim magacayga waa axmed siya xasan ana ku hadlay magaca warka maankaab maankaab mountains club warka qoraayada soomaaliyeed ee magaalada kambaala ka dhisan waxaan u hambalyeynayaa ciid mubaarak uu leeyahay dhammaan ardayda soomaaliyeed aqoonyahanada dhammaan ganacsatada culimawadiinka maamooyinka iyo hooyooyinka iyo dhammaan faamiliyada ku nool dalka uganda waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo muslimiinta iyo islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciidada ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad bashbash iyo barwaaqo marka ardayda joogta kambaala waxaan kala dardaarmi lahaa inay waxbarashadooda ay ku dabaqaan nolosha ay ku nool yihiin aysan noqon waxay qaataan tiori iyo wax maantaqaan ammaankooda maskaxdooda keliya ku jiraan ay nafsadooda iyo dadkoodaba ku baraagsigarayaan aada bay umahadsantihiin ciid mubaarak saax aramaxiin anigoo ah maxamed cabdikhaliif waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto daafaca caalamka waxaan mar labaad u hambalyeynayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogto oo aan leeyahay ciid wanaagsan caafimaadku ciida ilaahay ciidan ciiddeeda khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo waxaan doonayaa inaan ciidda uga faa'idaysto dhammaan faamiligayga oo kale jooga daafaca caalamka inaan u diro hambalyada ciidda ugu horeyn hooyada caasho yuusuf farsame aabahay cabdikhaliif ciise waxaan doonayaa sidoo kaleeto inaan u hambalyeeyo aan maxaan kuraada ku daro iyada xarada xasan ubax saciid xasan oose joogta iyo caruurteeda dhammaan iyo maxaan kuraada inta faamiliga waxaan doonayaa sidoo kale inaa hambalyada ciidda uga faa'idaysto dhammaan inta muuqayga iyo muuqaalkaygaba taqaana bahda saxaafadda aan saaxiibo badan ku leeyahay sida cabdinaasir daacad iyo maxaan kuraada cabdinadiif dhammaanba inta kambaala nala joogta ardada soomaaliyeed maxaan kuraada wax ka barata ciid mubaarak baan leeyahay macalaydeen ciid kuwan maxaan kuraada caafimaadku ciida ilaahay ha inooga dhigo kuwa hadafkooda iyo himiladooda gaara waxaan kula dardaaramayaa ardada soomaaliyeed ee waddanka uganda wax ka barata inay ilaaliyaan maxaan kuraada anshaxa iyo waxbarashada nidaamkooduna ay ku sugnaadaan bismillahi raxmaan raxiim ama magacayga cabdisalaan aadan diiriye halkan waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo
دمان مسلمين تعارم ككنول كارهان أمدى الصومالية وحن سيقار السلام يا أمدى ربطولان وصومالية ربطولان كنول سيقار وحن سلام يا دمان هلكيغا هدان كبيرا ولالهي هدان كحبشيو من خاصهان فارعا ديري فامليجيس وغان حيا كنول والسلام عليكم kulana saaxiibey albaramishka ee gaarka ah ee damaashadka warbaahinta SBC oo qayb ka barnaamijka telefishinka SBC oo kugu talagalay munaasabadda ciidda wanaagaynta aniga oo aad u xisnaa barnaamijka la soo xusiin inta mid la mid ku kulmi doona waana ma baa SBC ee kulana waxaan la ilaaha illa allah allahu akbar allah la ilaaha illa allah allahu akbar la ilaaha illa allah